ونكاس وحو كل أوجه لكن عفايد باو حيران سحر إسكام الدواية كادي إسكام الدواية والد كيس حتى ما قرنا هاي أو أنا كا حتى سو يما قرنا هو يما دهاي وهو يخير حسن وحي مدوستي السنة عربت كوهيسا ويل كيد محي الدين آدن ومدد سيحانو سنة إسلامر كان شو يجيف ودي دي ويل كان وحنو سنة هاي مدو سديت سنة سادي سديت سنة وجرا إلا إيا حال السنة توك غار ايو فعنا اديغا لبا سنه markuu galay wax aanu ka bilaabay naxdin u lahaa naxdinta kadib adiga 4 sano kadib markuu bilaabay qalalka hadba noo soo maray mar madaxa isagu saan fadhiya gadaal inta laga soo darbaxay madaxa dhulka loogu diray mar mujigan dhan intuu ka barbaro bararka mujigan qariyay oo maxaan ku dhahay indhaha xataa wax ka arki waayay gacanta waday mar saan baaba loola fadhiya dhulka laga cilinay oo asaga dhanba inta la qaada dhulka saacama loo tuuri jiray naqshad walbu soo maray naqshad walbu soo maray xanuunkiis laga ma sheekeyn karo marka adiga qalal umbuu na akhirtaan u dambeeyay waas dii jir dii san u jira wanikaas wuxuu kala ogyahay laakin xafaayid baa u xiran saxar iska mid duwaya kaadi iska mid duwaya waalidkiis xataa ma garanayo oo aniga xataa suu ima garanayo hooyo ima dhahay ama khayra xasan waxay sheegtay wiilkeeda dhaqaatiirta u sheegeen in xanuunkiis la daweyn karo balse qoyska oo tan yar ah tirteed ayuu awood u weydiin caafimaad u hesho taasina ay sababtay in xanuunka uu ku sii kordho maalinba maalinta ka dambeysa marna koox caafimaad geysa hal mar baan goob caafimaad geeyay halka markii aheydna waxba uma noqonay waxa hadda marka waxa adiga waxay leeyihiin maskaxda hawada shusho ku furan amal maan saakaysa amal wax saasay leeyihiin marka quraan waan saaray inta tabarteeda marka ayada haday 3 sano laga joogaa oo marka ayadan geeyna isbitaalka kadib dad iska reemiyeen waan aheenay marka haday waan la garan waay wixii oo waxaan ku dhahay aan isbitaal la aadi lahayn wax saas ma u garan waay wadabayn waalidinta muhiimadiin aadan ayaa bulshada Soomaaliyeed cid walba soo caawin karta waxay ka codsadeen inay soo caawiyaan si ay ula tacaalaan xanuunka wiilkooda ha sanaa islaamka dadka muslimiinta oo ilaahay wax siiyay inay wax ay ku taraan oo waxaan ku dhahay cunugan ii soo caawiyaan istaal magayn karo waxba uma qabsan karo wax shaqo ahon ka qabsan kara lama arka aniga iyo aabihiisa saan baa isu garfadna marna asagaan haya marna asaga ii haya inta cunto ka karsanay asaga ii haynaa tan musqusha galay asaga duum musqusha galay aniga marna asaga marna aniga saan baa isu daba taagan dad kala dhaqaaqi kara minin dadka muslimiinta aan leeyahay haday wax ii heli karaan inay wax igu soo taraan oo maxaan ku dhahay ay soo caawiyaan oo cunugaan iyo Allaah dirtii ay wax igu soo taraan insha Allah wax gad ma malee rebadiyan oo leh marka هذه هذا إلهي بواح بحيه لأنك إسلام هو بعدي نبقى ساجر وأنا ولا تعب لي ما إيش قلبي يقول هاي نتن لو هذه على لي إيه تبر على لي لأن هذا لقى سفرين ما هأوس يعذرا لأنك إلهي وحسي ومصلي إن لا صاع ويا لأنك واح نقول تعال أنت سنة محمد عبد بريه وركش شبه التي في تجمد البرد حاو